madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday ee farmaajaya ay iclaamiyay shir madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir oo lagu qabto garoowe, iyadoona dhanka kale madaxweynaha maamulka Puntland uu ka hor yimid in goreba lagu qabto shirka uu farmaajo ku baaqay. Waxaa wararkaasi noo haya wariyaha Cabdiqaadir Jakarta. maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo madaxweynaha muddada xilhiintiisa ee dhammaatay ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka soomaaliya ee cakiran wuxuu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir. shirkaas oo madaxweyne farmaajo iclaamiyey inuu ka furmo 15-ka bishan febraayo ee magaalada garoowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa madaxtooyada soomaaliya ee sheegtay inuu dhammaystir yahay fulinta heshiiskii ee golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada muqdisho 17-kii bishii sebtembar sanadkii tegey ee 2020-ka. dowladda federaalka ee soomaaliya waxa ay xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala akhri duwan yahay, iyadoo aasaasku yahay dhaqangelinta heshiiskii ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 20-kii bishii sebtembar sanadkii 2020-ka ayaa lagu yiri warka soo baxay madaxtooyada soomaaliya. shirarkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, shirkaas oo ay goobjoog ka hayeen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxweyneyaasha 5 dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. hay'adii maalmihii uu socday aad looga dooday arrimaha doorashooyinka, ugu dambeyna ay keentay in shirkaasi lagu soo kala tago oo aan wax natiijo ah ka soo bixin. dhinaca kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ama qaadacay in shirkaas uu iclaamiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo lagu qabto magaalada garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyagoo dalbaday in lagu qabto magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in farmaajo uusan Puntland kala tashan shirka uu ku baaqay, sidaa daraaddeedna ee dalbanaya in lagu qabto caasimadda soomaaliya ee muqdisho. Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo lagala tashanay in garow lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddo-xileedkii adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. waxaynu ku talinaynaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, eena ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadeed iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland. dhinaca kale, wararka ahinla ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedka Jubbaland ee dhankeeda ku raacday maamulka Puntland in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in shirkaas uu madaxweyne Farmaajo kaga gol leeyahay ama uu ku doonayo inuu isaga horkeeno maamulada Puntland iyo Galmudug. dhowaan ayay ahayd markii madaxda dowladda ay ku shireen Dhuusamareeb iyo dowlad goboleedyada hay'adaha shirkooda aan wax natiijo ah ka soo bixin. Farmaajo ayaa xalay kulan isugu yeeray guddoonka golaha shacabka xilli laga digayo in muddo kordhin uu dalbado ra-iisul wasaare Roble. dhanka kale, xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka ayaa ka digay fadhiga baarlamaanka maanta inuu isku bedelo buuq iyo foodo haddii ra-iisul wasaaraha uu la yimaado qorsho uu muddo kordhin ku dalbanayo. waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyeena maxamed abuukar dabaashe. tan ilaa iyo shalay waxaa soo baxayay macluumaadi sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo in baarlamaanka maanta uu ka dalbado muddo kordhin 2 sano xukuumaddiisa la siiyo si ay dalka kaga qabato doorasho kale oo cusub oo ka duwan midda hadda lagu muransan yahay. waxaana macluumaadkaas markii soo baxay kadib xildhibaanadu ay noqdeen kuwa 2 dhinac u kala qaybsamaan. xildhibaanada wasiirada ah ayaa olole xoogan ku jira kuwaasoo doonaya in qorshaha ra-iisul wasaaruhu wato si loo meelmariyo, halka xildhibaano badan oo mucaaradka saaxiibo dhow la ayaa ina kasoo horjeeda arrintan. waxaana tani ay soo baxday kadib kulamo isdaba joogaya xalay ka dhacay madaxtooyada iyo hoteelada magaalada Muqdisho. xildhibaanada qaarkood ayaana ka digayeen fadhiga maanta ee baarlamaanka fowdo iyo buuq uu ka dhasho. madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo ayaa xalay kulan deg deg ah madaxtooyada isugu yeeray guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha ay labadiisa ku xigeen Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cabdalla Cawad, sida lagu xusay qoraal kooban oo madaxtooyada ay kasoo saartay kulankii dhex maray saddexdaasi hogaamiye. inkastoo qoraalka madaxtooyada kasoo baxay oo u muuqday mid maldahan oo aan si toosa looga hadlin fadhiga labada dhinac mas-uuliyiinta, laakiin waxay madaxtooyadu ay sheegtay in madaxweynuhu wadahadallo ama wadatashi ah ugu yeeray madaxtooyada. xubnaha guddoonka baarlamaanka waxayna diiradda saarayaan doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada kasoo baxay. laakiin ila ka duwan xubnaha ama qoraalka madaxtooyada ayaa ku waramaya
in madaxweynaha waqtigu ka idlaaday farmaajo xubnaha guddoonka kala hadlayay sidii loo fulin karo qorshaha ra-iisul wasaare Roble ee baarlamaanka maanta. xildhibaanada qaarkood ayaa ku kala qaybsamay arrintaasi. xildhibaano ayaa shalay magaalada Muqdisho waxay ugu dhawaaqeen kudlad ay ugu magac dareen badbaadada qaranka, waxayna ka digeen in xarunta baarlamaanka la geeyay ciidamo dharcada, taasoo ay sheegay in cabsigelin ay tahay iyo in sidoo kale warbaahinta aan loo cagajugleen. xildhibaan maxamed idiris ganay waa mudane ka mid a baarlamaanka soomaaliya risaale ayuu la hadlay. waxa uu ka digay in fadhiga baarlamaanka maanta waxa uu sheegay inaan lagu ballamin in wax muddo kordhina ra-iisul wasaaruhu uusan la hormaan karin baarlamaanka. arrintaas ayuu sheegay in guddoonka xalay ay kala hadleen haddii ay dhacdana fadhiga baarlamaanka isku bedeli doono mid fowday ee buuqa mas-uuliyaddiina uu qaadan doono guddoonka baarlamaanka sida uu sheegay. la keeni karin xukuumad wax loo cusboonaysiina waa inay caddahay, waana caddahay. umada soomaaliyeed waa u sheegaynaa maantana waan caddaynay, lamana qaadan karo xukuumada loo cusboonaysiinaya, sababtoo xukuumadda waaba ku sheegay madaxweynihii xukuumadda soo qoray waa ka dhammaaday xilkii. marka xukuumad wado kale oo ay hadda nagu soo gashaan ma jirto. xilka hadda haysana waa xil gaarsiina, waxna shaqo kama qaadi karto, shaqo kalena qof ma siin karto. wixii hadda lahayay ay sidoodu qabanaysaa ilaa xukuumad kale laga keenayo. laakiin xukuumad hadda awood u leh authority ay waxaa noocaas ay ku dalbato sideedaba aslanba xukuumadda authority umaba lahaanba extension inay dalbato ayaa xataa full authority saxataa. haddii ra-iisul wasaaruhu khudbadiisu uu kusoo daro oo idinka codsado muddo kordhin 2 sano inaad siisaan xukuumaddu, maxaa aad samaynaysaan? talaabaan ka qaadaynaa muddadaas haddii daqiiqadaas wixii ka dambeeyana baarlamaankaas waa la xiraaya. haddaan ku sheegayaa haddii afkiisa uu soo mariyo waxa la yidhahda extension, gebi ahaanba baarlamaankaas guddoonka ayagaa xiray. waana u sheegaynaa hadda guddiga noogu maqan already fariinteennana way caddahayba maaha mid oo xudisireeda maaha, maaha mid aan la gambanayna maaha. marka haddii guddoonku ay go-aan ka bedelan ay qaataan wadada saxda ah, annagana go-aan ka bedelinaan qaadanaynaa, ayagaana ku ciyaaray shaqadooda iyo hoolkii ay hogaaminaya ayagaana ku ciyaaray in aan annaga qaadan doonin. haddii hoolkaas golaha shacabka fadhigiisa la keeno xukuumadda wasaaraha uu soo wado wax u eg extension ama xataa kasoo agdhow inaanan qaadan doonin, in guddoonka uu u naxo baarlamaanka hogaankiisana inuu ku ciyaaray, mas-uuliyad uu muujiyo. sidii tii horeba waa uga mahad celinaynaa maalintii dhaweyd cabashooyinkii aan jeedinay banaanka aan ugu heshin in la caddeeyo inta aan imaan madaxweynahaba golaha fadhiga intoon hor imaan ka hor in la caddeeyo meeshaan maanta inaan extension looga hadli doonin, in la caddeeyo saxaafadda inay soo gasho, sanatarada sida qaladka ah oo maran habaabinta ah meesha lagu soo geliyey oo laga dhigahayay in gole labada gole ee baarlamaanka meesha wada fadhiyaan sawir aan la bixinayo meesha in laga saaro. intiiba guddoonku waa sameeyeen, waa ku mahadsan yihiin. annagana waxaan uga horleexanay in madaxweynihii uu hadlo, waana u ogolaanay. inkastoo xukuumadda waqtigu uu ka dhammaaday aysan caddeyn inay doonayso muddo kororta, haddana qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku doodaya inuu jiro damacaasi oo ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu damac kaga jiro qorshaha muddo kordhinta 2 sano in baarlamaanka maanta la hor yimaado. maanta Arbaca ayaa waxa lagu bedelsayaa fadhiga baarlamaanka inuu hortago ra-iisul wasaare Roble, kaasoo baarlamaanka la wadaagaya waxqabadka xukuumaddiisa 100 ciishe ugu dambeysay oo xafiiska uu joogay. doonida ugu waaweyn ee soo baxaya khudbadda ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inay qaybay ka noqon doonto in qeybaha dambe baarlamaanku ka dalban doono muddo kordhin 2 sano haddii taa ay dhacdan. xildhibaanada qaarkood ayaa ku goodiyey in fadhiga iskaga bixi doonaan. xukuumadda soomaaliya ayaa sheegtay inay fududeynayso qabsoomidda shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen Roble ayaa soo dhaweeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ku qabsoomaya 15-ka bishani magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland. ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal mug leh ku bixinayso fududeynta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadkiina dhaafay ee hagay hanaanka
ee hagaya hanaanka doorashooyinka dalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay doorka wax ku oolka ah ee ay qaadanayso xukuumadda uu hoggaaminayo, kaas oo ku saleysan isu soo dhaweynta aragtiyaha kala duwan ee fulinta heshiiska doorashooyinka ee horey loo ansixiyay iyo sidii loogu midoobi lahaa marxaladaha muhiimka ah ee geeddi-socodka siyaasadda dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee caalamka Soomaaliya. Mar kale Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay shirka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan February in madaxda dowladda federaalk ee maamul goboleedyada isugu yimaadaan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Warbixin qoraal ah uu soo saaray golaha waxaa lagu sheegay in golaha uu soo dhaweeyay wadahadallada cusub ee lagu baaqay 15-ka bisha Febraayo. Warbixinta ayaa sidoo kale ugu baaqaysa hoggaamiyeyaasha Soomaalida ah inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka oo ayna heshiiyaan sida dalka ay kaga dhici lahayd doorasho wada ogol ah. Golaha ayaa go'aankan qaatay kadib markii warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya uu ka dhageystay wakiilka gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, kaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo baxay saacado un kadib markii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha waqti uu ku idlaaday uu soo jeedeen 15-ka bishan shir kale lagu qabto magaalada Garoowe, shirkaasoo uu yahay mid lagu dhammaystay ama dhammaystir u noqon doono sida qoraalka madaxtooyada lagu xusay heshiiskii doorasho ee 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharciga ahda 4 sano ugu dambeysay ayaa waxay ku ekeeday 8-dii Februari ee bishan. Mucaaradku waxa ay sheegay in madaxweyne aysan u aqoonsanin Farmaajo maadaama waqtiga xilhaynta sharciga uu ka idlaaday, halka xubno badan oo siyaasiin ahina ay aaminsan yihiin in uu xilka sii hayn doono Farmaajo ilaa inta laga dooranayo maamul cusub oo bedela. Ma jiro waqti la ogyahay doorashada Soomaaliya hadda ku dhacayso marka loo eego isjiidka siyaasadeed ee weli ka taagan dalka. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa ku doodaya in weli uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa inta laga helayo shaqsiga lasoo doorto si rasmi ah jagadaasi kala wareega, waxayna xiganayaan xeer ay labada aqal ee baarlamaanka si wada jir ay u ansixiyeen 26-kii Sebtembar 2020, kaasoo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ee dowladdu ay xilka sii hayn doonaan ilaa inta ay ka imaanayaan hay-ado beddela. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorinaysa inay sii wadaan wadaxaajoodka go'aan laga gaaro hanaanka doorashada Soomaaliya si loo hirgeliyo doorasho la isku wada raacsan yahay. Inkastoo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Farmaajo uu soo jeeday shir cusub in lagu qabto Garoowe, haddana maamulka Puntland ayaa dhankooda sheegay inay ku talinayaan shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho isla markaana ay kasoo qayb galaan saamilayda siyaasadeed ee beesha caalamka. Tallaabadaas oo loo arko mid madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisaba aysan aqbali doonin. Qoraalkan oo lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda maamulkaasi Puntland ay soo dhaweynayaan shirka 15-ka February, laakiin ay ku taliyeen in lagu qabto Garoowe, waa in lagu qabto magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya ayaa xalay qarxiyay miino la dhigay aagga garoonka Injirgiriiso ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo faahfaahinaya warkan wariyaha Cali Xasan. Waxaa xalay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay qarax xoog leh, kaas oo ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan agagaarka garoonka kubadda cagta ee Injirgiriiso. Qaraxaas ayaa la sheegay in laga soo buuxiyey jawaan isla markaana dhigay bannaanka garoonka. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in jawaanka laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee la dhigay waddada ay ka war heleen, intaas kadibna ay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Baaritaan saacado qaatay oo ay ciidamada sameeyeen kadib ayaa la sheegay inay ku guuleysteen in si nabad ah ay ku qarxiyaan miinada, taas oo dhawaaqeeda aada looga maqlay magaalada. Goobta lagu qarxiyey miinada ayaa laga soo wariyey wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaas oo si bareer ah ay ciidamada booliiska Soomaaliya u qarxiyeen, gaar ahaan qaybta miinabaarka. Maalmihii la soo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo badanayay miinooyinka ligo hareeraha wadooyinka, kuwaas oo inta badan lala eeganayay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, inta badanna ay ka dhalinayeen khasaare kala duwan. Wakiilada beesha caalamka ayaa ururada bulshada rayidka kala hadlay xaaladda cakran ee doorashooyinka dalka.
beesha caalamka ayaa qoraal kooban ay soo saartay kulan ay xubnaha ugu sareeya saacadihii la soo dhaafay la qaateen madaxda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ku dhex maray qadka internetka, waxaana aragtidooda ku aadan xaaladda dalka looga dhageystay xubnihii ku matalaya bulshada Soomaaliyeed. Qoraalka waxaa lagu sheegay in kulankaasi si gaar ah diiradda looga saaray arrimaha xilligan ee saameynta ku leh bulshada u nugul Soomaaliya sida haweenka iyo dhalinyarada. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa kulan miradhal ah oo qadka internetka ah la yeeshay kooxaha bulshada rayidka ah iyagoo oo dhageystay aragtida kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha xilligani saameynta ku leh Soomaalida, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu baahiyay bogga Yunsom. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aad u adag iyadoo uu dhammaaday mudaxileedkii madaxda dowladda dhexe, mana jirto wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay, waxayna madaxda Soomaalida ku heshiin waayeen hirgelinta heshiiskii ay doorashada ka gaareen 17-kii Sebtembar ee sanadkii dhaafay. Ugu dambeyntiina, aqalka sanadka ayaa dacwada Trump ku tilmaamay mid dastuuri ah. Aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ayaa sheegay dacwada lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka in la sii wado maadaama ay dastuuri tahay. Kooxda difaacaysa madaxweyne Trump waxay dhankooda ku doodayaan Trump inuu dacwad wajihi karin mar haddii aqalka cad ee Mareykanka looga arrimiyo uu ka baxay, balse dacwada Trump in la sii wado waxa uu cudeeyey 16 senator oo noqonaya aqlabiyadda golahaasi. Donald Trump ayaa lagu eedeeyey kicin dadweyne kadib khudbad uu u jeediyey taageerayaashiisa inta uu xilka madaxweynaha hayay ka hor dibadbax ay ku galeen aqalka Kongareeska. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 10-kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump dacwad lagu soo oogo. Trump ayaa sheegay inuusan ka hormar qaati furi doonin aqalka sanadka hortiisa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay inay sare u kaceen falalka cunsuriyadda.